Dayskayga hoos bas started. Salaam alaykum. Hey Facebook, igara lahaad city nuftka wara. Mid halka joogta ay qosli leysa. Iyo wara say waladi. Way idi fiicane. Marka hore in mudawaad ka maqnaad iyo wara ma yeel alxamdulillah. Aniga hadu ilaahay in mudaw iyo nabad keenay. Programka idin wadu runtii alaab to eat me. Hadu ilaahay raal ka noqdo. Waxa idin sheegaya qalbku waxa idin keenay graduation ka qaadaya drayga. Iyo madawga iyo haaraha because sometimes kuma shaqeeyaan kareemada dhinaca midiga raba inaan ka bilaabo hadii ilaahay idmo because waxay kala leeyihiin redku waa midigta blagana waa bidixda marka qeyb waxaa jirta hadii ilaahay uu raali ka noqdo idi tusi doono oo ah qeyb waxaa jirta sugandare qayb waxa jirto aan idin keeni doono hadduu ilaahay raali ka noqdo oo aan ku sameyn doono sidii ma aragtay qaybtan haarta ah tan labaad qayb waxaa jirto oo electric ah aan tusi doono oo aan isticmaali karin marka aan kaliga aan u baahanahay inaan professional qof ay u sameeyo marka qaybtan idin bilaabayo hadduu ilaahay idmo just waxaan rabaa jubba anaan ku qaban doona boosaas magaalada ku yaala hadduu ilaahay idmo please midda labaad waxaan ka doonaynaa alaabihii oo complete ah insha allah waa naga heli doontaan boosaas garoowe iyo kaalkacyo hadduu ilaahay idmo 24ka jubba number 1 marka qaybtaanu kala idin sheegaya hadduu ilaahay raal ka noqdo oo just a simple ay idigu siinay because aniga ma samayn karo ilaa aan arko professional qof ay gusa marka qaybahaanoo kale sida maaragtay dumarka haaraha madow leh maadaama u keenayo test 4 week ah oo hargeysa iyo meesha dhihi jiray boosaas iyo garoowe iyo kaalkacyo ah please waxaan rabaa inaan igala socotaan facebookgayga natural safa natural beauty ah marka qaybtan waa idiin sheegayaa waxay doonaysaa warm badan baad dareemaysaa hadduu ilaahay idmo sub aan badiye 5.10 ka dhigay marka qaybahana oo aad u wanaagsan idiin keenaya qandac yaraa dareemaysaa ma aha wax ku gubaayo muddo 30 minute ahna wax ku sameynaynaa treatmentka hadduu ilaahay raali ka noqdo please aan halkaas aanu ka wada xiriirno qaybtan waa garteen qayb waxaa jirta iyadana idiin sameynaysa ma aragtay tightness-ka ah dumarka ma aragtay geesaha ka jilcay ama uu noqotay raqabada ma aragtay qaybta soo dhacday ah qaybtan saddexaad aan rabo inaan shido oo aragtaan qaybtan aan rabo inaan idin tuso hadduu ilaahay idmo qaybta waxaa loogu talagalay qof professional inuu facekaga ku sameeyo hadduu ilaahay raali ka noqdo hadduu ilaahay raali ka noqdo marka qaybtaana noo muhiima iyadana qaybtan waxa qof professional qofa ahayn iskuma sameyn karo hadduu ilaahay raali ka noqdo iyadana waa taas aan idin tusaayo marka hadii ilaahay raali ka noqdo xaraba inaan nala xiriirtaan hadii ilaahay raali ka noqdo 9 minute marka qaybtaas aan waxa raba inaan idin tuso oo ah maxaa la oran jiray very quality ah waxaan sameynaysaa waxa ka qaadaysaa qolofta madawga maar dadka oilka skinka la oo tirada badan geemaha ka madoobaaday qaybtaas oo dhan aan ku sameynaynaa hadii ilaahay please i way gareeya ninkii rabo inuu yimaadana please linkigayga hoos ha gal ha iska rajis gareeya waqtigu imaanayo iyo information ka dhan buu ka helaya ninka u baahana insha allah nambarka ha ka waco hadii ilaahay raali ku guys waa idin jecel please na reer boosaasana kulan wanaagsan oo barwaaqa ilaahay nooga dhigo anigana dayf khafiif insha allah ilaahay nooga dhigo kulliin waa mahadsantihiin thank you so much guys bye